habeen wanaagsan mar kale waxa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12ka bisha shanaad ee May sanadka 2019 caawa waxaanu waramayay Ahmed Maxamed Ibrahim ma salaad Abdullah Hussein Anshur bismillaahir rahmaanir rahiim dhageysal ku soo dhawaada warkaasi oo dhana faafahin dheeraad ah waxa laga helay qarax gaari oo lagu xiray oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgooska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho waxana dhaawac qaraxaas uu ka soo gaaray u geeriyooday markii dambe injineer u dhashay dalka Turkiga oo gaariga saarnaa injineerka ayaa gaarigiisa waxa uu ka yimid dhinaca wadada Fisione waxana markii uu marayay agagaarka isgooska kilometer 4 la maqlay marqura gaariga oo qaraxay halkaas oo dhaawac culus uu ka soo gaaray waxana loo la cararay durbadiiba isbitaalka Rajab Dayib Ordogan ee magaalada Muqdisho in yar kadib ayaa la sheegay dhaqtar injineerku inuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray sidaas waxa xaqiijiyay saraakiil ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa gaaray durbadiiba ciidamada amniga oo sameeyay baaritaano nin Soomaali haya gaariga la saarnaa injineerka u dhashay dalka Turkiga ee dhintay waxana wararka ay sheegayaan ilaamaha amniga ay ninkaasi su'aalo weydiinayaan magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii u dambeeyay waxa ka soconayay baaritaano gaar ah oo ciidamada booliska ay amniga ku xaqiijinayeen hase ahaatee qaraxyada gawaarida ayaa ah mararka qaar kuwa dhaca sidaan oo kale ayaa janiib oo ay dhaqaatiir ka mid yihiin waxa gawaarida ayuu siteen loogu xiray qarax kuwaas oo markii dambe u geeriyooday maxkamadda Puntland ayaa maanta xukun ku riday rag loo heystay kufsiga iyo dilkii loo geystay Aisha Ilyas waxana xukunka dilka lagu riday saddex qof oo loo heystay kufsiga iyo dilka Aisha Liban Ajib Haji ayaa warka faahfaahintiisa ino soo diray maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garoowe ayaa maanta mar kale la horkeenay eedaysanayaal loo haystay dil iyo kufsi magaalada Galkacyo loogu geystay marxuumada Aisha Ilyas Aadan oo ahayd gabar ardayad ahayd oo wax ka baran jirtay mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Galkacyo kiiska maxkamaddu laba jir u baaqday dhameystirka dokumentiye lagu cadeeyay eeda loo haystay eedaysanayaasha dilkii iyo kufsiga lagu eedeeyay ayaa ugu dambeyntii maxkamaddu waxay maanta ka gaartay go'aan kiiskaasi kadib markii la dhageystay qareenada labada dhinac kala mataliyay madasha lagu qaaday dacwada ayaa waxaa goobjoog ahaa aabaha dhalay marxuumad Aisha Ilyas Aadan iyo dadweyne badan oo muddo sugayeen cadaaladda la horkeeno eedaysanayaasha maanta maxkamadda ay xukuntay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Garoowe Sheekh Cabdinuur ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Aisha Ilyas isagoo sheegay in saddex ka mid ah eedaysanayaasha lagu xukumay dil toogasho halka toddobada kalena uu tilmaamay in lagu waayay eed loo haystay isla markaana la fasaxay inay nimankaas uu gabadha nimankii kufsaday inay qafaashay kitaab u geystay yihiin markaanu qoraallada akhrinayna aysaa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey kitaa ee caasho ku sameeyey inay yihiin maada cidiyihii iyo qaabashadii waxa la yidhaahdo acaankii laga xirtay xukunkii maxkamadda maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaasi oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho oo dowladdu ay ku sameyso dilkaas ay waxay saarantay inay ku fuliso oo bilaa kufi maxkamaddu markay dhageysatay eeda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen caasho marxuumad Aisha Ilyas Aadan nimankaasu inay afduureen kufsadeen si wadareed ah dileen dhacaankii laga qaaday iyo cidiyihii gabadha gabadha dhacaankeedii iyo cidiyaheedii iyo iyaga dhacaanadoodii oo la soo baaray meelogii lagu soo baaray haddaymihii maxkamadda uu horkeenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale laakiin uusan keenin eediisana uu ku uriyey maadaana wax haddayna ahayn in la dhaariyo maxkamadduna waxay dhaarisay Liban Cajiib Xaaji raadio kulmiye Galkacyo Hormuud Foundation ayaa maanta $100,000 u qaybisay carruur agoonahay Farxaan Maxamed Xuseen warkan hayno faafayo
munaasabad ay soo qaban qaabisay hay'adda Hormood Foundation oo lagu qabtay xaafadda Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho ayaa kun caruur oogaan waxa lagu gudoonsiiyay kaalmo loogu talagalay in qoyska caruurtaas ay u kaashadaan afurka iyo ciida Cabdullaah Inoor Cismaan oo ah gudoomiyaha hay'adda Hormood Foundation oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyay lacagta maanta ay qaybiyeen intay dhan tahay iyo tirada dadka ay u qaybiyeen barnaamijkan maanta insha Allah ta'ala waxaan kaalmo ku siin doonaa kun aroona oo kamid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda inta way ka badan yihiin waan ognahay hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay ku caafay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah dukaan agoonta waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100 taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa haddii Allah uu dareensanaqo $100,000 waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomaha iyo waalidiintooda u kaalmaystaan qaar ka mid ah caruurta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabada lacagta loo qaybinayay caruurta agoonta ayaa u mahadceliyay shirkadda Hormood aan leenahay ruuxaanti iyo Hormood Telecom aad iyo aad ay u mahadsantahay waxa ugu qeyrka badan ee bisha Ramadaan ee barakeysan la baxdada waa sadaqo waxaan leenahay aakhira ay Allah idinka dhiseeyo jazakumullahu khayran mid ka qeyr badanna Allah idinkugu bedelo insha Allah shirkadda Hormood waxaan u fujeeyaynaa qeyr iyo baraka badan Ilaahay inuu barakeeyo wax badan Allah siiyo intaasoo Islaam ay quude maxaa tiraday waxba isiina Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tira badan Allah u soo ayadana maalkeeda iyo waxeeda Allah u barakeey xiliyadan oo kala bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro shirkadda Hormood waxay samfal gaarsiisaa dadka danta yar kuwaas oo haysan waxyaabo ay ku afuraan iyo waxay ku ciidan intaba golaha abwaanada iyo xubno kale ayaa maanta soo dhawayn ballaaran ugu sameeyay magaalada Muqdisho maareeyihii golaha murtida iyo wacyi gelinta qaranka Liban Nur Xasan ayaa warka faahfaahintiisa ino haya xubnaha kala duwan ee golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qaybaha kale ee bulshada matalaya ayaa maanta soo dhaweeyay maareeyihii dhawaan xilka laga qaaday ee tiyaatarka qaranka ana afayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan Cismaan Cabdullaahi Goore oo dalka dibadiisa safar shaqo ugu maqnaa abwaanada ayaa goobta ay soo dhaweynta ugu sameeyeen abwaan Goore ayaa waxay ka jeediyeen gabayo shirb guurow iyo suugaan kale kuwaas oo xaaladda dalka iyo soo dhaweynta ay kaga hadleen sidoo kale abwaan Goore ayay ku amaareen sida uu aqbalay xilkii maareeyaha tiyaatarka oo dhawaan laga qaaday Goore waxa tartaa tilmaamano maataaliya waxa tartaa tilmaamano taariikh maadubu ku maatal waxa tartaa tilmaamano taariikh maadubu ku maatal waxa tartaa tilmaamano abwaan maxamed maxamuud saala shido oo ah madaxa kooxda onkod ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in abwaan Goore oo ah halabuuraha ololaha isxilqaan uu qabtay shaqo badan intii uu xilka maareeyaha hayay taasina ay keentay in xilka laga qaado Cismaan markaan u soo laabto la kaftano Cismaan waa dheereysay xilka in laga qaadan inuu arkay anuu sababtu waxay tahay waddanka laga ma rabo nin wax tara waddanka waxaa loo baahan yahay lug jiida nin hore tilaabo u qaada loo baahan islaama tilaabooyinkoodu waa dheereeyeen anuu markaa tiyaatarka dhiseysay markaa hawsha waday markaa meelba ka muuqatay shaqada in laga qaado way ii muuqatay wallahi way ii muuqatay gudoomiye ku xayanka golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna ku simaha gudoomiye abwaan xirsadhooxa ayaa sheegay in abwaanku uu yahay mid aan dhicin loona baahan yahay abwaan Goore in kaalintiisa wacyi gelin oo meeshiisa ka sii wado waxaa saaran xilka abwaanimada oo madag ah in god lala galo maana waxaa saaran xilka afayeenimada waxaa saaran xilka wacyi gelinta ummada Soomaaliyeed waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo wax garada oo abwaana waxa sida maanyo korusi milmali
madaxyadii xiiska ee Mirirba soo jabin hirka murishka sayreysa ee jamalka sidii mid la yiri lagu garaacaysa ama maaraar ee bicid murugyo godinaya masraxyada kolkii aan tagen micida faytaha murtiyaan waxaan ahay bulshada macallinkeeda bulshadu macallin u yahay guure marka nin markasta macallin bulshahu yaani xil laga qaado iyo meel yaro maartay loo dhiibay iyo waxaas macna ma sameeyayso afayanka golaha abwaanada abwaan Cismaan Cabdullaahi Goore oo ga maad celiyay golaha abwaanada iyo bulshada qaybeeda kala duwana soo dhaweynta uu sameeyeen ayaa waxa ugu baaqay in sidoo kale ay soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan maareeyaha loo magacaabay tiyatarka waajibkeedii waa ka gutayaan islaayaha maadaaba fursad loo helay inuu dhismo maanta cid ay beddesha goob ay ku shaqeyso iyo xafiis ay fariisato ay helayso waxaan kala idka codsanayaa maareeyaha la igu bedelay asaga laftirkiisa ina soo dhaweeydin waa inuu suuga yahala maya ina soo dhaweeydin aan idka codsanayaa maareeyaha maamul wa shardi maana diyal ku reey suugan marka asaga laftirkiisa la soo dhaweeyo niyada ha loo dhiso ha la garab istaago ha la tuso dariiqa laakiin hadii mucaaradada laga hor yimaado laftirkeeda waa ulumayaa meel uu socdo ma aqoon abwaan Cismaan Cabdullaahi Goore ayaa muddo hal sano ah baraa wuxuu hayay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka muddadaas ayaana xarunta tiyatarka waxa lagu sameeyay isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska kaasi oo haatan gaba maraya odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda ismaamulka wajir ayaa booliska Kenya ku eedeeyay jirdil ay u geysteen dhalinyaro dibad bax dhigay maslaxa Bukar Haaji ayaa warka faafayntiisa ino soo direy kulankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda ismaamulka wajir ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen booliska Kenya oo ay sheegeen in gabood fallo ay ka geysteen shalay ismaamulka wajir kadib markii ay jirdil u geysteen sida ay hadalka u dhigeen dhalinyaro dibad bax sameeyay kuwaasi oo ka arisnaa nidaamka loo maray raashin lagu bixinayay qaybo ka mid ah magaalada wajir Ibrahim Sheikh oo ah siyaasi dhawaan u tartamay kursiga galbeedka wajir ayaa waxa uu ka codsaday laamaha dambi baarista ee dalka Kenya inay il gaar ah ku eegaan arintaasi baaritaan degdeg ahna ay ku sameeyaan arintii shalay ka dhacday wajir xafada barwaaqo waarin aadi aad oo agadda oo aad xun oo aad u fool xun anakana maanta press conference aan u yeerin waxaan u baaqaynaa IFOA iyo DPP maal DCI inay tilaabo ka qaadaan askartaas ideed oo dhalinyarada joogtay magaalada iyo Bilcanta oo xabada ay ku fureen taasna oo sharci aan ku aalin meel walba waxaa la rabaa tiyaagaas inay isticmaalaan misraba bullets laakiin ma hayna saasay tiyaagaan hadda yar dhalinyaro ah ayaa xabad lagu dhuftay oo sakaraad ah oo joogay hadda Garissa referral hospital dad badan oo ilmo caruur iskuule ah ayaa xiran oo aad police station ku jiro oo waxba aan ka ogeyn arintaas markaan waxaan u baaqaynaa IG inuu arintaas ida talaabo ka qaado ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta ugu sareysa booliska wajir asaate eedeentan ayaa u muuqata inay tahay mid aad u kulul maslax Abukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi ciidamada amaanka ayaa dad Muslimiyaal ah ka qabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyadoo dhanka kale taliska booliska galmudug oo deganeen u diray dadka Muslimiyaasha ah Maxamed Cabdul Weli Tooxo ayaa warka faafayntiisa dhaw samarbay noo soo diray Hawlgalkan ay bilaabeen ciidamada booliska galmudug isla markaana looga gol leeyahay sidii loo soo qaban lahaa dadka Muslimiyaasha ah ayaa laga sameeyay deegaano ka tirsan galmudug waxaana degmooyinka hawlgalkan uu ka socdo ka mid ah degmada Balanbale iyadoona ciidamada ayaa soo qabteen rag Muslimiyaal ah oo halkaasii ku sugnaa taliyaha booliska saliga degmada Balanbale waanu wareysanay ayaa waxa uu faafayna ka bixiyay baaritaankaasi Muslimiyaasha lagu soo qabtay tirahan ayaa gaarayaan ilaa 5 ruux halka kuwa kalena baadigo aya ugu jiraan waxaan ka soo saarnay tilaabo yaa laga qaadi doonaa amar baan ka bixinay qofka uu arkana oo ciqaabteeda ay u qaadan doonaa hadii Ilaahay aad iyo aad dad isku dayay waa jiraan markii aanu maartay ciidamadu ay arkeenna waa u digeen wixiina way ka baxeen
haddana magaalada Ilaalo ayay u qaasay maarka dadka inay arkaan oo soo qabtaan macnaha loo diyaariyay ya magaalada wareegaya oo magaranaysa ciidamada maya wixii arkaaba loo heli karo waa la marinaya waa la xiraya waa la ganaaxaya waa qof maarka ku xadgudbay diinteena macaan buu ku xadgudbay qofkaas ilaaba laga qaadi doonaa wax hadda anagu hadda ganaaxayna ma jiraan laakiin dhowr qof aan xirxirnay waana maalinta waa sii dayna markii dambena oo ma garanaysaa digniin baan uga dhigay markiina waxay faraha kula jireen malaha waxbay qaban qaadanayeen inay sameeyaan bay rabaan aad ugu san qof meelahaas ay ahaayeen shan meherbeed baa isku dayday inay wax sameeyaan iyagoo qaban qaadadii ku jiraan ka soo gaarnay oo maalintii markii dadna waxba maysi waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan ishaa barakaysan sacafiyaan ilaahay ka cabsadaan ay macnaha kaga faa'iidaystaan bishatan waa bishii muslimiinta ilaahay ugu deeqay inuu dambigooda ku dhaafo qofkii ka harana meel xun buu ku haray marka waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu bishaas ka faa'iidaysto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalka uu socon doono ilaama ayaa ka ilaato bisha barakaysan ee Ramadaan oo haatana maalintiisii toddobaad galay. Taliska booliiska saldhigga degmada Balanbale ayaa sidoo kale waxa uu digniin u jeediyay dadka kale ee masoomayaasha ah iyo kuwa raashinka bisila ka iibiya, waxana uu sheegay in sharciga la tiigsanaa doonaan cidii lagu soo qabto falkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Dhegeystayaal warkaafeena muuxidda kaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye, markan hadayno eegno akhbaaraadka dibadda, lix ruux oo ku jira Baadir ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday kaniisad Katoolig ah oo ku taala waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa mowjado weeraro ah oo kooxo minta diin Islaamiyeen ay ka fuliyeen dalkaasi. Dad goobjoogyaal ayaa sheegay in dhowr dable oo ku socday mootooyin ayaa tageen afafka hore ee kaniisada, waxaana xigeen markaas kadib ay gudaha u galeen ayna toogteen ilaa iyo lix ruux. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in kooxda falkaasi geystay ay markii dambe dab qabadsiiyeen dukaamo badan oo ku yaala deegaanka.